waxa uu ahaa xidig caan ah hantidiisuna waxa ay kor u dhaafaysay 15 milyan oo dollar. Sikiris ayaa waxa uu ku noqday derby chief seexda wadooyinka oo aan xitaa heli karin waxa uu cunto ku iibsado. Dadkuna waxay dareemeen argagax aad u weyn kadib markay arkeen isagoo qaawan oo seexda u hurda wadooyinka wasakhda badan. Maxay tahay waxa ka dambeeya isagoo heer xidignimo gaaray malaayiin dollarna haysta inuu noqdo derby chief aan waxba haysan? Westy waxa lagu tirin jiray dhalinyaranimadiisii mid ka mid ah laacibiinta ugu waaweyn kubadda kolayga ee caalamka. Markii uu jaamacadda dhiganayay waxa uu jabiyey iskoorro aan horey loo jabin, waxaana la waayay cid samayn karta dhibcaha uu sameeyey. Mid ka mid ah naadiyada ugu waaweyn ayaa la galay heshiis dhan qiimihiisu gaarayo sanadkii inuu ugu ciyaaro 15 milyan oo dollar. Dhammaan dadku waxay u rajaynayeen mustaqbal aad u weyn wiilkan dhalinyarada ah. Nasiib darro, cidna ma ogeyn in wiilkani xanuunsanayo. Waxa uu la xanuunsanayay xanuun la yiraahdo schizophrenia, af-afka carabigana lagu yiraahdo infisaamu shakhsiya. Waa xanuun ku dhaca caqliga oo qofka la nooli u diida inuu u fakaro si waaqici ah. Qofku waxa uu iska dhaadhicinayaa wax aan jirin, waxa uu maqlayaa wax aan jirin, waxaana uu arkayaa wax aan jirin. Waa cudur ama xanuun caqliga ku dhaca oo uu qofku rumaysanayo wax aan jirin. Waxa uu dareemayay murug aan caadi ahayn. Waxa uu u tagay dhakhtar takhasus leh xanuunkan, balse xaaladiisu ma aysan ka soo rayn. West waxa uu go'aansaday inuu isticmaalo mukhaadaraadka si xaaladiisu u fiicnaato, balse taas lidigeeda xaaladiisu way ka sii daraysay maalinba maalinta ka dambaysa. Mukhaadaraadkaasi noloshiisii iyo xirfadiisiiba saameyn xun ayay ku yeelatay. Halkii uu awalka ahaa naadiga dhexdiisa mid laacib ah oo aan caadi ahayn, waxa uu dib ka noqday mid aan looga baahnaynba naadiga. Bilo kadibna markii heerkiisu hoos u dhacay, naadigii waxay gaareen go'aan ay ku cadeeyeen in ay ka maarmeen. West sidoo naadiyasha daciifka ah hadda mid ugu ciyaarayay, waxa uu ugu dambeyn ka fariistay ciyaarihii sanadii 2012-kii. West markii uu ka fariistay ciyaarihii waxa uu bilaabay in uu lacagtiisii ku bixiyo oo ku iibsado maandooriyayaasha. Waxa uu iibiyay xitaa biladihii horey loo siiyay si uu u helo maadooyinkaas maanka doorinaya. Markii wax walba ka dhammaadeen, waxa uu go'aansaday inuu iibiyo gurigii uu qoyskiisu ku noolaa. Xaaskiisu way u adkaysan weyday, waxayna ka dalbatay furriin iyo kala tag aan soo noqosho lahayn. Alla maxay balwaddu qof heer sare ahaa hoos ka dhigtay? Milyoneerkii cayroobay waxa uu ka shaqo bilaabay mid ka mid ah dukaamada cuntada iibiya. Dhammaan dadku waxay filayeen in waxa ugu xun ee laacibkan ku dhici kara in ay tahay xaalka uu hadda ku sugan yahay, balse waxaa sugayay mugdi nololeedkii ugu xumaa. Muddo yar kadib waxa uu ka tagay shaqadii, waxaana uu ka qarsoomay dadka indhahoodii oo dib looma arag. Waxay sanaduhu socdaanba dadkii waxa ay bilaabeen inayba ilaawaan magaciisii oo cidnaba maba xasuusanba. Maalin ka mid a maalmaha ayaa muuqaal internetka ku dhex baahay qof derby chief ah misena qaawan. Dadkii way naxeen markii ay ogaadeen qofkani in uu yahay laacibkii caanka ahaa ee Westy. Waxa uu noqday mid dadka lacag ka tuugsanaya si uu cunto ugu gato. Jirkiisii waxa uu noqday daciif, caafimaadkiisiina waa uu xumaaday. Xidigihii kubadda kolayga ayaa u gurmaday, hase ahaatee waa ay ku guuleysan waayeen in ay ka saaraan noloshan mugdiga ah ee uu ku dhex jiro. Dadka indhahooda ayuu iska qarin jiray isagoo isceebaysanaya oo yacni ka xishoonaya xaaladda uu ku sugan yahay in lagu arko. Isla waqtigaas ayuu go'aansaday nin ganacsada oo milyoneer oo la yiraahdo Mark Coban inuu u caawiyo si kasta oo suurtagal ah. Ganacsadihii milyoneerka ahaa waxa u suurtagashay inuu soo helo, waayo ninkan nin dhuumanayay ayuu ahaa. Wuxuu la aaday gaarigiisii qaaliga ahaa kana dalbaday inuu soo fuulo. Waxa uu aqbalay Westy in la caawiyo, waxa uuna la raacay gaarigii ninkii milyoneerka ahaa. Maalmo kadib waxaa la baahiyay sawirro dhowr ah oo ah Westy oo ciyaara sameynaya. Milyoneerkii Markii ahaa waxa uu u diray ciyaaryahankii Westy goob dadka looga daaweeyo qabatinka maandooriyaha, yacni looga jarayo inuu qofku maandooriyahaas isticmaalo oo looga caafimaadinayo. Sidoo kale waxa uu shaqo ka siiyey isla goobtii lagu daweynayay. Hadda waxaad moodaa West inuu dareemayo markii ugu horreysay noloshiisa farxad. Kumanaan taageerayaashiisa ah ayaa sidoo kale ku dhiirigelinaya safarkan uu kaga dawoobayo maandooriyaha. Mar uu wareysi bixinayay, Mark ayaa yidhi waxa hortiisa ah waddo dheer oo uu ku soo celinayo caafimaadkiisa jireed iyo midkiisa nafeed. Waxaase muhiim ah oo wax weyn ah inuu qaaday tallaabadii koowaad. Haddii aad dareento culays nafsadeed, ha ka labalabayn in aad caawin dalbato. ma jiraan wax khajilaad la yiraahdo marka aad ka hadlaysid mushkiladaha ku haysta. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wixii ku qars waxaad qarsataa way ku qurunsadaan. Waa khatar in aad qarsato dareenkaaga xun haddii kale waad sahlaagaysaa. Sidoo kale waxaan ka baranaynaa qisadan sida ay u xun tahay isticmaalka balwadaha iyo maandooriyayaasha si ay dadka mustaqbalkooda u burburiyaan.
iyo sidoo qof uu noqonayo mid aan horo ka iyo mustaqbal la taaban kara aan lahayn bal hoos u dhaac iyo faqri iyo karaamo darro iyo bal oo dhan ay qofka ma arto hoos imaanayso marka inuu hal iska ilaaliyo qofkii la hawna iska daa naftaada horumari dadaal badan samee aad baan idin salaamayaa horumar iyo wanaag badan oo idin